guri iyo shan guriba gabli waa ka diyaar iyo inta ay in ka badanba hadii barigii 2017 ka aynu ragga inta leega ay iswada heli lahayeen anigu waxaan aaminsanahay in tartanka natiijada ka soo baxday ay dadkeenii uu kala qaybsamay deegaankeenii Soomaaliland uu kala qaybsan yahay dunidii kale caalamka inala shaqeynaysana ma hayno ee xisbiga wadani inaan xisbi ahaantiisa u soo saarno musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi inaan aynu soo saarno horta marka ugu horeysa aniga waxa sharaf gaar ah in aan maanta fursad u helo in hal doorkii reerka haday siyaasiinta ay hore haday siyaasiinta maanta talada dalka ee xisbiga wadani hoggaaminaysa tahay haday mutaalimiintii tahay haday odayaashii xagga dhaqanka iyo mustaqbalka siyaasadda reerka tahay intaba in aan maanta madal sida u qurux badan la isku aragno oo aan ku tashano aniga farxad weyn weyn bay tahay horta marka labaad waxaan ka mahadcelinayaa sida tolnimada leh ee saaxiibtinimada leh ee xisbinimada leh ee aad igu soo dhaweeyseen xisbigan wadani hadaa tiin ragii reerka iga horeeyay aad iyo aad baan ugu magacaysanayaa soo dhaweyn qura maaha inaad dalbataan inaan hoggaankii xisbiga iyo madaxdii xisbiga aan ka mid noqdo oo idinku dalabkiina iyo fikraddiina ku yimidna sharaf bay tahay waan idinka mahadcelinayaa aniga iyo ragga kale axmed xamirji uu halkan ka kacay ee idinku hoggaaminaysana wadanina waxa hadee nalaga doonayaa in aanu hoggaamino oon hoggaamin wadaagsan dadka isku wadno kana midho dhalino dadaalkii inta badanba aad wadeen ee xisbiga wadani inaanu xisbi ahaantiisana u soo saarno musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi inaanu soo saarno 2017 aniga iyo rag badan oo halkan fadhiyaaba waxaanu ka mid ahayn raggii dhisayay kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi waa arrin aan markaa u arkayna anagu inay ahayd arrin quman oo taagan waana lagu guuleystay wixii guushaa ka dambeeyay xukuumaddii ka dhalateena halka maanta ay dalka la martay dee weyn barqaateen kuna innaga iyo dunida iyo dadkeennuba dadkeennii uu kala qaybsamay deegaankeennii Soomaaliland uu kala qaybsan yahay dunidii kale caalamka inala shaqeynaysana ma hayno marka imika waxaanu ka bilaabaynaa meel cusub oo loo baahan yahay markaa inaanu dadka u runo mas-uuliyadda ugu horeysa ee wadani xisbigiisa iyo musharaxiisa iyo dowladnimada ka dambeysa haddaynu helaba ilaahay idinkii waxa weeye ururinta dadkeennii kala hirdhoobay isu keenidda dalkeennii kala go'go'ay ee kala furmay inaan isku soo celino adduunyadii aanu la xidhnaynay naga jeesatana inaan dib u soo celino markaasay hagaagaysa waxaana ugu horeeya sidii uu baashe halkan ka hadlay in aynu ka shaqeyno midnimada dadkeena iyo dalkeena arrintaas aan doonayo inaan ku soo khatibo dhinaca kalena waxaa xilli naga wada saaran yahay maanta ragga intaa leeg hadii barigii 2017 ka aynu ragga intaa leeg ay iswada heli lahayeen anigu waxaan aaminsanahay in tartanka natiijada ka soo baxday ay sida ay u soo baxday aanay noqoteen maanta laynaga yeeli maayo inagoo saa u buuxna hadday dad tahay hadday xoolo tahay iyo hadday deegaanba tahay in xisbiga wadani iyo musharaxiisu ay soo bixi kari waayaan oo aynu codkeena xoogga leh aynu wax ka siin weyno haddaynaan u badinba maaha mid dadku inaga aqbalaya waana ku kalsoonahay maanta waan maqlay dad fara badan oo leh maadaama musharax deegaankan ka tirsan uu weli taagan yahay way nagu adkaanaysa anigu waxaan qabaa in isbeddel weyni ku yimid dalkan iyo arrimihiisii iyo midnimadiisii ma qabo in arrintaasi imika ay taagan tahay tii beriga taagnayd waxaan ku kalsoonahay in aynu cod miisaan leh oo xoog leh haddaynu hagar baxno inu shaqayno in aynu keenino kaftankii axmed xamirji markaa ku soo noqdo guri iyo shan guriba gabli waa ka diyaar iyo inta ayeen ka badanba in doorashada dalka aynu ku galo masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121